labaatanka bishan aynu ku jirno sida qorshuhu yahay xisbiga muxaafadka ah ee kulmiye waxay mas-uuliyiintiisu sheegeen in shirweynihii golaha dhexe lagu qaban doono magaalada burco ee xarunta gobolka togdhern ujeeddada ugu weyn ee qabashada shirweynahan golaha dhexe ayaa ah inuu madaxweyne biixi wareejiyo xilka guddoomiyaha xisbiga kulmiye waxaana shirweynahan lagu dooran doonaa guddoomiyaha bedeli doonaa madaxweyne biixi oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga kulmiye iyo ku-xigeenka koowaad oo uu bannayn doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed oo hadda ah haddaba labadan kursi ee guddoomiyaha xisbiga kulmiye iyo ku-xigeenka qaabkee baa loo koondeeyey sida ay baraha bulshada dad badani kala socdeen waxaa guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee kulmiye loo caleemo saari doonaa laguna wareejin doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye wasiir maxamed kaahin kursiga guddoomiyaha xisbiga kulmiye lagulama tartami doono keliya madaxweyne biixi oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa xilkaasi maxamed kaahin axmed ugu wareejin doona sidii madaxweyne muuse biixi cabdi isagana madaxweyne siilaanya ugu wareejiyey ee uu uga xidhay tartankii wakhtigaasi ku furnaa waxaana haatan tartanku isugu soo ururay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye booskaasi oo uu bannayn doono wasiir maxamed kaahin waxaana kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye ku tartamaya afar siyaasi oo saamayn iyo matalaadba ka dhexle xisbiga kulmiye qaarkoodna intii madaxweyne biixi xilka hayey dalka iyo xisbigaba ka maquurtay oo hadda loo gacan haadiyey haddaba maxay yihiin afarta mas-uul ee ugu cadcad ee ku tartamaya kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee kulmiye ko cabdicasiis maxamed samaale oo xilal wasiira ah ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne silanyo kana mid a kamaamuurta waaweyn ee xisbiga kulmiye aba محمد عبد الله عمر أهرا الوسير وقصو قبطي حكومة دي مدحوين السيلانيو انتي مدحوين بيحو حل كما قورطي حسبك كل مية ونشاقة ودن كدب ديسا ايا مانتا لو سودو ويهي وحين حقها حوغا هانو هلين سياسي محمد عبد الله عمر وكم هاي السياسي انت مدحوينو عن هادي اينو كرسي قاسي كو ترتمو صدح عبد ولي عبد الله صوفي oo ah wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee somaalilan siyaasaddana ka soo dhex muuqday keliya intii madaxweyne biixi uu xilka hayey kana mid ahaa shantaasi sano iyo dheeraadkaa saaxiibbada ugu dhow wee madaxweyne biixi afar xildhibaan cabdilaahi muuse oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka saaxil ildhiban cabdilaahina waxa uu sheegay inuu u tartamayo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee kulmiye ugu dambayn waxaa dadka siyaasadda somaalilan falankeeya aqoontana ule mas-uuliyiintan kala duwan ee tartamaya ay sheegayaan in tartankaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye ay isugu soo hadri doonaan labada siyaasi ee ragga hadda tartamaya ugu tunka weyn kuwaasi oo kale ah cabdicasiis maxamed samaale oo ay dabada ka riixayaan dad miisan culus ku leh somalilan iyo maxamed cabdilaahi cumar dhinaca kale waxaa iyaguna jira siyaasiyiin kale oo iyaguna warbaahinta mariyey inay kursigaasi u tartamayaan balse ma muuqato in ciwaanka tartamayaasha xulka ah lagu darayo la jaanqaad shirkadda telesom maxmid waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolanagala s